agaasimaha cusbitaalka magaalada Burco ayaa nooga warbixiyay qisadii xanuunka badneed ee ku dhacday qoyskii ay ka geeriyoodeen halka qof halkaa laba kalena ay ka dhaawacmeen, taasoo ay la kacday miino. Miinadaasi oo kala kacday xero dhaawac oo u dhexaysa Habuure iyo Sibidley. Waa kan agaasimaha cusbitaalka magaalada Burco Maxamed Cabdi oo sharaxaya. Wuxuu ahaa shil miino ka qaraxday dhinaca hawdka Burco. Miinadaasi runtii caruur yar oo saddexa oo walaala ayaa ku ciyaarayay, maaragtay soo qaatay amarka Ilaahay, baashi way ku qaraxday. Kiigu weynaa oo wiil ahaa isagu uu dhintay, laba yaryar oo ka yararaa wiil iyo gabadhana waa dhaawac. Inanku adinku ka jaban yahay inantu, laakiin xaaladoodu fiican tahay oo dhaawacyo yaroo dusha unbaa soo gaadhay, caafimaadkooduna wacan yahay. Waxaana hadda lagula tacaalayaa cusbitaalka gudihiisa insha allah, waxaana rajaynayaa inay sii fiicnaan doonaan. Sidii horena aad bay uga wacayn maanta, waana adeeg fiican runtii uu fiicnaa. Waxa dhacay markii ambalaaskii dhoqoshay baa loo diray, markuu soo qaaday halkan magaalada buu kusoo dhawaa, ayaa amarka Ilaahay gaari ka baxay magaalada oo baabuurtan miyiga u baxda bay iska hor yimaadeen. Dabeetana way isku dhaceen, dabeetana runtii dhaawac badan oo halis muu dhicin, laakiin dhowr qof wax soo gaadheen. Dhaawacyadii iyaguna cusbitaalka la keenay, laakiin ma darna kuwa xaaladoodu, qaar ilkaha wax ka qaba iyo qaarna barar kale qaba ay isugu jiraan. Laakiin dhaawacaasi tirada ilaa 4-5 qof xagtimo iyo jugo iyo dawo isku jirjiraan, laakiin waxa ugu badan nin xaggan wajiga wax ka gaadheen iyo mid ilkaha wax ka qaba, labadaas ayagana ugu daran. Geesta kale waxaa nooga warbixiyey mid ka mid a eheladii qoyskii uu ka dhaawacmay labada caruura, sidoo kalena uu halka qof ka geeriyooday. Waana kan isagoo ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalhaa, caruurtu dee iminka way fiican tahay. Waxaan ku yidhi dee midna wuu dhintay, labada kalena waa dhaawaco, dhaawacoodu iska ladan yahay inaan kaa yaro culus. Dee Ilaahay intii dhimaateen aha naxariistay, intana Ilaahay ha shaafiyo. Dee wax kale dhibaabaha waaweynna ma jirine. Markii labada dhaawacee lasoo qaaday, saddex qof oo soo qaadayba gaadhiga ambalaasta ahaa gaadhi la galay. Dabeedna iyagana jugo yarar iyo waxbaa soo gaadhay, way leedayin, dee way soconayaan, dee iyagu ismaamulayaan. Laakiin imika labadaas unbaa guxuno see labadaana iyo kaa dhintay, kaasina uu dhinto isaga lama soo qaadin. Ilaahay naxariista, naxariista jannaalaha ka waraabiyo, kuwana Ilaahay caafimaad sana. Dee Burco aan ku suganay, ayaa caruurta ku hayaayo xalay baana, iyo imikana waan hayaa xasilaasu, imikana waan qaadayaa, waan u shaqaynayaa. Maxamed Saciid Gaxnuug, Telefishinka Horyaal, Burco. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.